السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبين ولا أكسن مال البو أدجوكتان أستاذ بكر رحا عبد الله أستاذ سونامي هل قاعد يقدر وانا يسانا هو أكرم أونلاين كوليج عاو أحد باسيب حيسا اثنين ويسوق قليسا عاو أوكالي وحان إذن سوق قد بيا موضوعيو هبين كان سوى دافني هبين كان أوكالا ها إسبوعي هوري وحان كسو هذلني سيدا لو فرفرتو موضوعه إن شاء الله عاوة حنو بالله وضعنا موضوع توس موضوع عن عاوة عن كهر لأنه وحونا خندونا وحلي رابو أمبيشن أمبيشن الربيت ردو دونيتان دونيتان أي عن كهر لنا إن شاء الله موضوع وطبيك وحنو مترقلني إن أردو كفا إيديسان معلمين تيني كفا إيديسان معلمين تقوى لذي جوغا كو مغالي لذي جوغا إني كفا إيديسان أردو سيد الله أخرنا موضوع وأشياء هذا نوقع لنا إن شاء الله دي وتمرهن هذه أدنى عصبة هاي وحنقع السنينا إن كان لك أدنى قولوا صبر تو سبسكرايب هذه ما صارتو أردو ذكاء أو كان لك أيق ونكفى إذا استا وحن رجيني إن مقال لايك أي سعران يجون دي واتو أركيني إن كتجي دونا إن كتجي دونين مقالك أو أي لايك سعر دونا ود ما سنتهين مركن موضوع يعني أنت ذكاء هي هي lecture 2 او lecture 1 سو قادناي lecture 2 topic about topic ambition topic وحواي ambition دونيت امر ربيتا وهي هي موضوع انت بالله بنكور وحنا سوقي سينينا ان اكرم اونلاين كوليدج اد كبر كرتو ما دويك سيرتيفيكا لقد انجلش كا جغرافيا اي هيستوري كا aad ka iibsan karto jabtaro buugaag iyo mowduuc kale duwan topic about ambition doonid mowduuc ku saabsan doonida ama rabitaanka marka mowduuca toos u gudgalaya maxaa sameeyaysa marka haweenkii hore lecture-kii koowaad istiftaaxad soo sameeyay istiftaaxa soo qaadanay istiftaaxad marka soo qaadato oo aad soo dhameysid kadiba waxa leedahay I want to talk about ambition kadiba marka bilaabaysaa mowduuca kadiba mowduuca bilaabaysaa ama hadii mowduuca uu kuu adkaado oo aad wax wada xifdiso waxaad sameeyneysaa wa salaamaysa caadi xariikata assalamu alaykum magacaaga sheegaysa my name is hevel hevel maxaad doonaysaa sheegaysa I want to suggest a lecture about ambition haladaa kadib waxa cabsaneysa inay ku dhageysan haladaa marka listen to me in dhageysan kadib waa bilaabaneysa mowduuci hore aan soo qaadanay ogow istiftaax waaye mowduucaas looma adeegsan karo lecture ahaan looma adeegsan karo oo waxaan ka wadaa inaad arday ahaan u soo istaagtid ama xafalad ka soo istaagtid ama taabuur ka soo istaagtid ما جيدين كرتيد because واحد موضوع كما هاد ليسي إن هاد ليس أنا رجينا يا واحد مبالا لا كده بوا فريسة نيسا واحد ما صعنا يا ورد ما يصير معها وعي when we are human beings when God to all we أنا هو آر آن نهاي human beings بين هاد المركا نهاي ambition دونيتان أيا is a very essential mid aad as as ugu ah in our lives nolosheena without la anti without any set the jin la an of aim ujeed the jin la an teeda the person qofka can achieve nothing waxna kuma guuleysan karo in life nolosha nolosha qofka duunitaan hadii aysan ku jirin qofka waxna kuma guuleysan karo different people have different ambitions that kala duwan waxay leeyihiin doonitaano kala duwan in their lives oo noloshooda ay kala yihiin so sida daraadeeda people that ba wish waxay rajaynayaan to be inay naqdaan wealthy inay maal qabeen naqdaan qaar ba rajaynaya qof wax buu rajaynaya oo mowduuc waxyaabaha anagu aan kala doonayno way kala duwan yihiin waxa adiga aad nolosha ka doonayso haba ahaado mar marba waa dad kale waa ka duwan tahay laakiin ujeedka wuxuu yahay
do you have an ambition doonid ma leedahay wax ma doonaysaa ma jirtaa meel aad rabto inaad aado noloshaada ma jirtaa wax aad rabto inaad hanato nolosha intaa nooshahay bilahana soo aadan isbuucdana soo aadan sanadkana soo aadan ma jirtaa wax aad leedahay ni waxaana rabaa inaan xaqiijiyo ma jirtaa waan rajaynayaa inaad ujeed qorshe iyaad doonitaan uu kugu jiro ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayadiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay man yurid wuxuu ahaa yani waman araada alaakhira wasacaa lahaa sacyaha qofkii doonaya aakhiro qofkii doonayo waa in rabitaan aakhiro uu ku jira sidaa daraaddeed adiga haddii aad rabto inaad noqoto doctor aad noqoto maalqabeen aad noqoto qof aakhiro rajaynaya inuu jana galo ilaahay ha noogu kulmiye waa inay jirtaa rabitaan oo aad rabto inaad meeshaas aado waayahay walhal mar sida uu akhrina aan akhrino sida loo akhrinaya aan akhrino when we are human beings ambition is very essential in our lives without any set of aim the person can achieve nothing meeshaan no hadhihin ee nade nothing in life different people have different ambitions in their lives so people wish to be wealthy when we are human beings ambition is very essential in our lives without any set of aim the person can achieve nothing in life different people have different ambitions in their lives so people wish to be wealthy markaan nahay bini aadin doonitaan ayaa aasaas u ah nolosheena iyadoo aan la dejin ujeed qofka wuxuu waxba nolosha kagama guulaysanayo dadka kala duwan waxay leeyihiin rabitaano kala duwan oo noloshooda ah sidaa daraaddeeda dadka qaar ah waxay rajaynayaan inay maalqabeen noqdaan so iyo others kuwa kalena other people meeshaan ka saar cista other people kuwa kalena wish waxay rajaynayaan to be famous inay caan noqdaan maybe inaad ahdo famous here inaad ahdo famous anaa waxaasa laga yaabaa famous no famous maahan waxaaba aqrinaysaa famous aha so other people kuwa kalena wish to be waxay rajaynayaan famous inay caan noqdaan while halka some others kuwa kalena wish to be ay rajaynayaan inay noqdaan doctors doctoro who care doctoradaasoo daryeela the sick people dadka xanuunsan in our country ee waddankeena jooga by the way si kastay ahaataba the main point ujeedka ugu muhiimsan is ayaa ah to have in aan yeelano ama la yeesho a goal hadaf la yeesho in your life noloshaada aad hadaf ka yeelato the biggest goal guusha ugu weyn of the life goalka ama hadafka ugu weyn ee noloshana is to get janna in janna la helo waayo janno in la helo weeyaan ilaah subxaanahu watacaala aayadda qur-aanka wuxuu ku leeyahay ciddii janno hesha ayaa noqotay kuwa saxda ah guulaystay guul weyn ayuu ilaah subxaanahu watacaala leeyahay allah gives us his janna ilaahay hana siiyo jannadiisa allah said in the quran ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi all who believe to allah and his prophet won biggest won ayaddan qur-aanka waxay leedahay ciddii rumaysa all who believe to allah kuwaasoo believe rumeeyey to allah ilaahay rumeeyey and his prophet iyo nabigii muxammed rumeeyey won ayaa guulaystay biggest won guul weyn ayay guulaysteen kuwaasi ilaahay wuxuu leeyahay qur-aankiisa waman yutic illaaha wa rasuulah faqad faaz fawzan cadiima marka mawduuca markaad jeedinayso haddii aad aayadda qur-aanka ah soo qaadato kadibna aad qaadato ayadoo english ah mawduucaaga aad buu u qurux badnaanayaa reality haddii aad ahdo
من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hadan atirada, who believed, who believed to Allah and His Prophet won, biggest one. Datirada. Riyalati mawduuca wuxuu noqonayaa mawduuca la kala qaban karin buu noqonayaa, aad u qurux badan. Haddii aad cod ku akhrin karto Qur'aankana ka sii fiicanba. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هذا عدك اخرين كرتنا كسي خروح بطن تهي او عدب الشيخ بعشيق دونيسو اما عد سديس كو اخرسو اما عد سي عبد الرشيد كو اخرسو شيق دونيسو هذا عدك اخرسو هذه خروح بطن ناني ساويه. So other people, dadka kale ayaa wish to be famous, waxay rajaynayaan inay noqdaan caan. Caan oo xumaan aad ku noqotay caannimo ma ahan, waa dullinimo. Fanaaniin badan baa taqaan oo caan ah, soo maaha noloshaada ha ku fikirin inaad caannimo kasoo gasho meel xun. Ha ku noqonin fanaaninimo caan. Caan oo fanaan ah muxuu sheegaya? Lacagtu hela xaaraan ay tahay, ciyaalkiisa wuxuu siiyey xaaraan ay tahay, noloshiisa markuu beese helay ay ku xaran tahay inuu soo ciyaaro, inuu ilaahay dembi ka galo. Lacagtuu helay waxay ku xaran tahay inuu ilaahay dembi ka galo. Ilaahuw naga badbaadi, adinkan ilaahay ha idinka badbaadiyo. Inaad fanaan naqataan, in kuwa heesaha reaction ka bixiya aad naqataan, ilaahay ha idinka badbaadiyo. Dallinta kale ilaahay ka badbaadiyo. Wallaahi alcadiim faa'iido maaha. Xaaskayga maanta cuno u baahan, guriga aan ku noolahayaa kira u baahan, gaariga aan wataa shidaal u baahan, canuga aan dhalaa dhar u baahan, xaaska aan dhalaa xanuunsan, canuga lay dhalaaya caanuu u baahan yahay. Intaas ilaahan kugu dhaashay ka waran haddii aan soo helaayo anuu dembi galay. Ka waran haddaan soo helaayo maxaa ka faa'iidaaya? Yacni nolol ma aha waxaas. Waaye other people, dad kale ayaa wish waxay jeceliin to be famous, inay caan noqdaan. Waayo some others, halka kuwa kalena wish to be doctors, maasha allah, tatoorna noqdaan ay rajaynayaan. Who care, kuwa oo daryeela the sick people, dadka xanuunsan in our country, wadankeena. By the way, si kasta ha ahaatee, the main point, hadafka ugu weyn is waxay tahay ardayoo idhegaysanaya to have inaad yeelato a goal, hadaf inaad yeelato in your life, nolosha hadaf aad ka yeelato. The biggest goal, hadafka ugu weyn of the life ee noloshana is to get a jannah, in janna la helo weyaan. Allah gives us his jannah, ilaahay hana siiye jannadiisa. Aamiinta ku qora commentiga. Allah said, ilaahay wuxuu yiri in the Quran, Quraanka wuxuu ku yiri, oh who believe to Allah and his prophet won, biggest one, waman yutic illaha wa rasuulah faqad faaz fawzan cadiima. Marka mawduuca intaanu ku dhammaaday, marka fiiri gabagabo ma laha mawduuca. Markaanoo kale waxaa kusoo gabagabayn kartaa, waxaad dhihi kartaa thank you goodbye, ama waxaad dhihi kartaa thanks goodbye, ama waxaad dhihi kartaa ha saba fiican thanks goodbye. Waa mahadsantiin nabadgelyo inaa mawduuc kalaasi gasha. It's not beautiful. See loo akhrina. So other people wish to be famous, while some others wish to be doctors who care the sick people in our country. By the way, the main point is to have a goal in your life. The biggest goal of the life is to get a jannah. Allah gives us his jannah. Allah said in the Quran, oh who believe to Allah. Allah said in the Quran, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Oh who believe to Allah and his prophet won, biggest one. Thanks. Bye.